السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواada bulshooy kuna soo dhawaada channelkeena Samawada Films. magacaygu Ibrahim Nuur Sagaalle. halka nagala socotaan waa Samawada Films. fadlan channelka dad ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana furo, share gareena videoga. haddii aad wali ugu jirtayna videoga like garee, share na saar, like na saar, share gareena. aad iyo aad baa mahadsantiin asxaabi. maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah. mowduucaas oo ku saabsan familiga ama qoyska. family markii la leeyahay waa aabe iyo hooyo iyo caruurta ay dhaleen. mar waa aabe iyo hooyo, caruurta marka ay ku soo biiraan waa sidoo kale iyadana waa family weey. marka maanta muhiimadda oo qodobka ugu muhiimsan oo ka hadlayna topic-geena maanta wuxuu ku saabsan yahay aabuhu sidee ayuu caruurtiisa isku jeclaysiin karaa. caruur bad dhashay, caruurtaada way kaa baqaan. waxaad arkaysaa aabayaasha qaar, aabayaashana Soomaaliyeed, ilmaha markuu guriga saa u soo galo in ay kala cararaan, way kala dhuntaan. waxaad arkaysaa aabayaal Soomaaliyeed oo markay saa guriga soo galaan, odaygii aabihii markuu saa guriga soo galo ku soo ordaya, dhabtiisa ku farfariisanaya, dusha ka fuulfuulaya, mobilkiisa ka dafaya, waxa uu gacanta ku haysta ka dafay. masha Allah, kala wanaagsan labadaas aabe. labaduba anigu waan arkay, in badanna waan arkay, balse labadooda waxa wanaagsan aabaha caruurtiisa markasta la saaxiibka ah. sidee ayaad caruurtaada la saaxiibi kartaa? sidee ayaad isku jeclaysiin kartaa? weeye mowduuceena maanta. fadlan nala socda. aabuhu wuxuu caruurtiisa isku jeclaysiin karaa siyaabo kala duwan. marka koobaad, horta ilmahaaga waa inaad markasta farxad u muujisaa. waa inaad markaste aad farxad gelisaa. tusaale ahaan, guriga ayaa timid, intaada guriga ima suuqa markaad ka soo tegaysid, ilmahaaga waa inaad u soo qaadaa wax ka farxin kara, si markaad saa guriga iridkiisa u soo gashid ay aabe u dhahaan, ay ku soo aadaan. waa in markaad gurigaaga joogtid ood guriga ku caweynaysid, waa in caruurtaada aad u sheekayso, ooga sheekayso sheeko xariirooyin, diin iyo dawooco. Soomaalida hore diin iyo dawooco iyo sheeko xariiro waxaas taqaanay moogtahay. just now dhalinyarta ciyaalka hadda jooga laftirkooda dhaqankii wax ooga sheekay ayay u baahan yihiin. ooga sheekee diin iyo dawooco, sheekooyin sheeko xariira ooga sheekee. xilli waqti sii ay caruurtaada kula baashaasho. waqti baashaalka ay caruurtaadu leedahay baa jirtay, ku xisaabtan sii. ilmahaaga dhiirigelin sii, wax la yidhaahda kalsooni buuxda sii. waxaad arkaysaa ilmuhu tallaabo walba oo qaadayo, hadduu qalad samaynayana inuu kula tashto, hadduu wanaag samaynayana inuu kula tashto. haddii uu damco, tusaale ahaan wiilka haddaynu soo qaadanno, aan kala qaadno, gabar iyo wiil baa jira. wiilka odaygu haddii uu saaxiib leeyahay, wax kastoo uu baahan yahay wuu weydiisanayaa, wax kastoo qaladoo la sameeyana wuu sheegayaa, waxba ka qarin mayo. aabe saasaa dhacday, hebla saasay samaysay, hebel saasuu sameeyey, aabe waxaasaan rabaa. mar kasta aabiis connection family baa ka dhaxaysa, reerka aabaha wanaagsan leh. gabadha sidoo kaleeto waa gabar, wax kastaa ka suuroobi kara, way guursan karta, nin baa guursan kara, oo gabar waa guurjoog, waa gayaan. guurjoog maadaama ay gabadhu tahay, markii ay guur damacdo, hadday aabbo habi ah oo friends ayna saaxiibo yihiin uu jiro, maxay samaynaysaa? aabbe guur baan damacsanahay, nin baan wada sheekaysanaa, aabbe iga jeekin bay leedahay. ninkii waxay ku leedahay, aniga aabbahay waan ku kalsoonahay, aabbahay ila tag. laakiin hadday gabadhu aabbaheed ka baqayso oo aysan aabbaheed kalsooni ku qabin, uma tegayso, way dhuudhuumaalaysanaysaa. maalinta dambe baa cidlo laga heli. fadlan waxaan aabbayaasha Soomaaliyeed ku dhiirigelinayaa caruurtooda inay mar walba la saaxiibaan, inay ka warhayaan, in ay markasta farxad geliyaan,
inay u dhool cadeeyaan waayo faamilka quruxda badan carruurta ay dhalaan way qurux badnaataa akhlaaqiyanna waa u dhisantaa sideedaba u fiirso aabbo walba oo ciyaalkiisa la saaxiiba iyo hooyo walba oo ciyaalkeeda la saaxiiba carruurtoodu waa ka professionalsan tahay carruuraha kale waa ka activesan tahay waa ka akhlaaq badan tahay u fiirso aqoonta xitaa xagga waxbarashada marka iskuulaadka la joogo ama dugsiyada qur'aanka la joogo xitaa waa ka activesan yihiin ciyaalada kale iyo ardayda kale fadlan ku xisaabtan ciyaalkaagu inay noqdaan ciyaal horumarsan ciyaal faraxsan ciyaal akhlaaqda diini iyo maadiyan ka dhisan dhinac kasta aad iyo aad baad u mahadsantihiin hooyo iyo aabbe carruurtiinna mar kasta la saaxiiba si ay iyaguna idinla saaxiibaan waxaad arkaysaa aabbe markuu sidaa guriga u soo galo carruurta ay ka cararayso way kala dhuumanayaan ma arki karaan aabbahood way ka baqayaan qalad yar buu samaynayaa aan weynayn oo laga yaabin loo dhaafi lahaa weliba dad abbaa u sheegta waa ku dilaya qaladkii waa qarinaya waa sii fogaanaya waa ku sii fogaanaya waa dareemi kartaa ilmo hooyadii iyo aabbihii ka baqaya iyo ilmo hooyadii iyo aabbihii saaxiib la ah farqiga u dhexeeya aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan dhammaan ku dhiirigelinayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta dunida dacaladeeda ka joogaan carruurtooda inay la saaxiibaan ilmahaaga saaxiib la noqo markasta gacanta wado markasta ka warhay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa asxaabta sida tooska oo ila socota channelkan mataqaanaa ka subscribe iyo like iyo share mar walba la garab taagan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.